السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته هلكنينا وتارتي في داو ودا كوسو دواده برنامج كيني وحويدين او قالك شيغنا qodobada wariye walaal idinkayn arreed waxa ugu dooro shirkada Somtel oo abaalmarin gudoosiisay deeqa Somtel balihada oo isku bislaatay iyo burcad yar oo saddex gaari isku gashay saddexna ku dhimatay Saciid Cabdullaahi Dani oo ku jira walwaalada ee xerada gal iyo wafdi uu kula yitaalay arda sababa Taiwan oo ku jirta cirka uu soo dhaciiday dhaqaaq cada Allah ay kaalay tuldo fiqishini ka soo baadiyeystay oo habar jalaahda teerinayso maxaabiistii laas aanood oo dhulbaantay u noqday dekad qallalan arday ku jirtay dugsi ku yaala Finland oo aan wargeeyay ka bixin Xasan Sheekh Maxamuud oo socod joog dhageysiga ku tagay Saudiiga iyo waliba maamulka Puntland oo qara Faisal ayaa wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idaahinaa ay ku soo dhawaada barnaamijkeen ogeysiis waxa gabagabo ku dhow ka cumraysigii ay sameeyneysay xamlada almustaqbal kaasoo ay ka hadhay 7 maalmood oo kaliya xamladu waxa ay ku soo duubaysaa muuqaallo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin cadeynaya fadlan hore u gaar intaan muddadu ka dhamaan oo kala xiriir aleenada shaashada kaga muuqda wararka ka soo baxaya dhaxyaalka Taiwan ayaa sheegaya inuu dhulku la xadreeyay dadka ay ka ceelhayay Taipei iyo intaasa walaalaha ayaa damuuninaya inuu halka ka dhacay mid ka mid ah dhulgariirkii ugu weynaa ee dhanka ka gilgilaasa teer iyo gugii 1999 xilligaas oo ay ood yar goosdeen reerahan gaarkooda u tusmaysta ee gasiirada Taiwan 7 qof ayaa la soo tabinaya inay majaha ku qurbaxeen halka 600 oo kale ay noqdeen qaar qaba qoomo iyo jugo aan sidaa u weynayn sida duul murkacday kuwa arraxdu baftiri iyo qaar kale oo ay mataanu kala boodeen dowladda Taiwan oo war ku soo gasangeertay meelaha ay dadku xogaha ka dhuugaalaan ayaa isa soo taagtay inaanu haraaguhu sidaa u sii badnayn ama aanu u weynayn sidii hore loo arki jiray maadaama uu si weyn arrimahan looga sii gaashaantay isla jeerkaasna laga sii taxadiray waxay intaa daba dhigeen in aad loo tigtigay aqalladii iyo waabihii la huluulan jiray taasoo yaraysay inay hayiin badani meesha ku qurbaxaan dhulgariirkii gasiiradan ka dhacay gugii 1999 ayaa ahaa kii ugu xumaa ee ka gilgilaasa dhexyaalka Taiwan isagoo soo handaabiyay geerida in ka badan 1000 qof oo dalkaasi u dhashay kuwaas oo u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa dowladda Taiwan ayaa waayihii lasoo dhaafay si weyn ugu fooganayd islamarkaana ku hawlanayd inay iska gufayso dalal kasta oo ay ka soo geli karaan daadadka duufaanada dabaylaha galaha iyo qajajaha ka aad u dhabaa dalalka qaarada Eeshiya dhulgariirkan habeenkii xalay ahaa lagu soo mirkacay ayaa la diin garaara ahaa kii gugii hore oodaha u rogay dalalka Turkiga iyo Suuriya oo ay ku dhinteen dadka ru dhaafaya 50,000 oo qof oo madax madow xilli ay baduugaha noqdeen kumanaan guri oo dhammaantood baciid hoos maray wararka iyaguna ka soo baxaya deegaanka Balihara ee koonfurta gobolka Sool ayaa sheegaya inay gabi ahaanba shuf beereen qaybo ka mid ah tuulada Balihara kuwaasoo u badnaa goobaha lagu kaydiyo gaasta la firi khamiiso ama waxa loo yaqaano kaalmaha shidaalka kuwaas oo ku jiray foosta gobolooyinka ay adeegsadaan kaalmaha hawdku wararka ayaa sheegaya inaanay dhulkaba ula dhicin 3 qof oo ka mid ah dadkii deegaankaasi ka ceelayay halka ay sidoo kale qoomo darin soo gaadheen 9 qof oo madax madow wararka ayaa intaa ku biirinaya inay gabi ahaanba hal qoys ka soo wada jeedeen 3 qof ee alaystay kuwaas oo ka hadhay idil ahaanba qoyska aabe iyo gaban yar oo u dhaayay waxaa la sheegayaa in rarbata lagula soo rooray dadkii dhaawacyadu haleeyeen kuwaasoo loo soo dhigay sida dan iyo deegaamada burburiya laascaanood xogaha ayaa abdamuuninaya in goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen la gabaariyay dabkiisii nihaabad ahaa ee ka kacay goobaha baasiinka lagu shushubo dhinaca kale wararka aanu ka helayno deegaanka burcada yar ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay madaxa isla galeen 3 gaari oo marayay agaasi kuwaas soo handaamiyay dhimashada 3 qof iyo dhaawaca dad kale oo intaasi ka badan waxaa la sheegayaa in dadkii dhintay lagu riday qaboojiyaha lagu ilaaliyo bidda dadka u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa ciidamada nabadgelyada waddooyinka Soomaaliland ayaa la sheegayaa inay haatan wadaan baanjin iyo falamgur ay kaga niib gaadhayaan shilkan keenay dhaawaca tirada badan iyo dhimashada 3 qof oo kale ahaa 2 dumar iyo wiil yar wiilalka nagala socotaan waa TRTV iyo shirkadda Daabshiil gaar ahaana qaybteeda isgaarsiinta ee Somtel ayaa abaalmarin ku tiisday gaashaandi la wareegta gudaha ceelka gaalkacay ee xarunta gobolka Madoog lafaha ama kaararka shirkadda isgaarsiinta Somtel sida lagu soo gasangeeray goga iyo margoogta ay internet ku leedahay shirkadda Somtel Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa arrinka cudfogeeyaha ku tiisday deeqa Somtel isagoo ku amray maamulka shirkadda ee gobolka Mudug in kabadhaasi la taarto gaari ay ku shaqeyso adeegyada ciideed iyo in loo dalacsiiyo shaqada ay shirkaddaasi ka hayso
هدبا ديغا سومتالا ياكو سوحان باقضي هادلو لغوي ديا ورباهين تاكو واسو كوكوك لهاسي دي واركتا دستورك سوماليا اللي قسمي يا واحكا بدلك يا كابيستا داسو اي كغال عليسي انيقا ديغا سومتال بالاي دها وحانا نكوسي دا كاركي سومتال او لعقل آنا اي مكوفرا كاركشيكا دا سومتال مركلا يا لوي دي يا سومتال كمان وي ديني بلدان محيوكا سوهر جيستا دولتا دحيا سوماليا ديغا سومتلا يا مركلا كوهل عليسي قف ياي معاكا قلدان كاركوا بلاش ايها مودين إلا عقل قويدين ياسيدو كلان عيلا صوتونا قبيالات ايها ريمة دولدات انكو سومتلا بانا غاناي هادل كان ايها سيوين ودح قاضي دمان بابراها برشادو يستو عصتا كواسو قادا ديغا ياينا ديغا سومتلا مدان تاهي دلعسين ايها بالمرين اي كوسو يوبا شركتنا اي مديدين كاو تاهي تاسو يدنا اسلامان تبكا بحيسي هل علين قوب ودا اقاه اواني كلا بالاوين كان قبر قالين اسلا جار كاستان اي دكتا كهوان إلا ودي جريبة ديغا سومتلا يا أمو قطي مركي اللي وريسان ياي إنان قران إيسا كليا مرين كيدا هيا دو كيدا يولي باها شاقدي لودي صدي لماان با باهدا كوحيدان تار تيفي وحالقا درامان ايا إناي ورقا لباد كلاس عودان تار ميديا تيفي إذن كو ولي بنا واجب كينا كقودان ايا حدي ايبا إذن سما وقل ياي ولكن كانت نغلا سعودا هو تار تيفي مامل كمدحوين سعيد عبد الله الدني او قضيان ايا جمهورية دا سومالان ايا لراتي ماان تايد قاضي طلابا اي كاقع رئيسين ايان حكومة دا مدحوين عزن شيخ محمود تاسو ايادو نهرو قوزيسي دا يصفقارت كي دحمر اي هرقيسي يارتا صوبا مامل كبلاد قبل دان ايا دولة دا حيتو بيا ايا ماان تحجي سورلا او دين حيا بطن طابان ايا كوكالا قيتي مقالا دارتي صوبا وزيرك وزارة مارك مامل قبلات قبل دان يوفت بلاران أو بورك أو تور يا يا كوران كولا يشي حيال قارتي صوبة قوروين كاتسان وزارة داري ما حدي بادا حكومة داريس الوزارة عبي إسو قور لاب كان يالكو كالدوك تيهشيس دور قضابا كاسو أيو كتن وينا يين عريما أي كميدا ها يين اسمس كانسي قارتي صوبة يقرو ويدا قالا لبطرنا قناعسيقا مالكاشيقا يسك كرابسيقا تمرتا يم أوليبا عريما نبت قليدا warbixin qoraal ah oo ay baraha bulshada ku soo gasan geertay wasaaradda arrimaha dibadda reeraha xabuusheed ayaa lagu sheegay inay xidho qoto dheer oo soo jireenii ka dhaxeeyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dawladda Ethiopia hukoomada Addis-Abeba ayaa haatan u muuqata mid u tooga haysa inay Puntland ku soo dhaweeyso xiriir ka sareeya midkii ay hore ula lahayd hukoomada Ceelka Garoowe talaabadan la hooska ah ee sida wadajirka ay wada qaadeen Puntland iyo Ethiopia ayaa imaanaysa xilli ay weli taagan tahay moorada cagaaran ee ka dhalatay safgaradkii ay horaantii guugan wada gaareen Soomaaliland iyo dawladda oo burka u tuuray ra'iisul wasaare Abi tiyo ay meel daran yar ee muskoodna hadaayeen ay soo xiisada u dhaxaysa dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhigeed Addis Ababa sidoo kale arrintan ayaa isku soo toosinaysa xil uu sii xumaaday wixii ka dhaxeeyay dawladda uu hoggaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo maamulka uu horqabaaxiyo Saciid Cabdillaahi Dani kaasoo dhowaan ku dhawaaqay inay aqoonsigii iyo kalsoonidii wada shaqeyneed kala laabteen dhammaan baduulka ayada la yidhi ee ka idaad haysta sida tan iyo ceelka cabar maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale meel adag ka istaagay wax ka doorinta xeerarka iyo xigaanta Soomaaliya kaasoo ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud aanay marnaba dhag u dhigin diidmada maamulka Garoowe tiyo iyaduna dab ku sii shidaysa arrimaha isku higaagan ee aadanka aad u dhabaya labada dhinac si kastaba ha ahaatee maamul goboleedka Puntland ayaa tiriyaamintii xukuumadda dhexe ee Soomaaliya uu kaankaansatay inay farafarayso dastuurka dalka Soomaaliya ka dhawaashay inay iyaduna awood u leedahay inay u dhaqanto sidii dawlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale gaar ahaan ilaa iyo inta laga helayo inay Soomaaliya hesho xeerar ay heshiis ku wada yihiin dhammaan badulka Soomaali Maxamed waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabe ee Macalin Xirsi kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhaqan dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhaqan dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay cidii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa waxaa madasha dhagax dhigaa kadib in jaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaan baxulimada iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada fadlan wixii faahfaahinaa kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala hadabigeena hadhaaf marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hameeyeynay markii aan ku guuleysanay nimcadan hoose maanta aan joogno markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn oo loo baahan yahay sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye walaalayaal magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aad ballaaran mujtamaciyadu waa ballaaran yahay jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan wax ku dh
دوان شري بروح بكو دوان شري حد التراويح وكلاء دمر كواكو عديد وبروح سماء وحيافر بضع صوص صعدة إذا صوص صعدة وحبرشة إن شاء الله تعالى نرجعين إن اللي وقف إذا يستو وحندونا إن اللي وقف إذا يستو الصلاة لها واتقرن كرتان روبا وإيمان كرا حيا بضع بإيمان كرا مرغمتي باهي دي ذبا ووي تعالى وأنا حقيق وأنا أعني إن اللي وقف هي هي مرغم حندونا إن ولا لها كقيب قاتي اسمه هولين مسجد كان يهوز شوغن ميد قدد شوغا يمد دبت شوغا وحن لي ولا ليال من بنا لله مسجد من بنا صلى الله عليه وسلم بنا الله له بيتا في الجنة أين يكون علينا إنه ما دام الكوبي توم بلوده هولي جهدي كسو جرني وجهدي غير ناس وها سيدي عين وغمر دلين لهين لماذا ما أنت مغطى أيا وحن دوني ما أنت إن ولا ليه محسنين تاها انت هل كان شوك تمو يين تنغم غمغان لقيب سنو إن كسو قيب قاتان قيب طلبات وولي بينو بلا رمتي ولا لا يلا بس فاميلي ولا خير من هالسي أي واحد قاعدين لما نخرج كيكو بحية بلوكيت كحق السرعة أفرت قبله بلوكيت كيكو بحية مرك ولا لا يلا قرن كرتان مساعد كانوا بوليبيا ومساعد لبار هرجين نمرك إن نلف هنتان أو نغلق قاعدتان هل كانوا حينوفا لنا حفلة دوشة على مساعد كطبق لبار مساعد مع الحرسي شجاعة وهذا عينه في فلسة والله يقانا أحب البقاء إلى الله مساجدها النبي عليه الصلاة والسلام يريد إلى هاي بقالة ووش عليها مساجد ووش عليها مساجد أنا ما هذا علني دمانتين أما دمان تذكي غيب قاطي اسمها مساجد كان هراء سيدة قيمة حبضان قدسي وحلا يا هاي إلهي سبحانه وتعالى ميسانك حسناتك هيدون كدرو رنتي مانتنا وحوي غيبتي سيسارة سبع علماء ظهرائي وحوي متغانوير كباي الشيغان أيا الله شاعين أيا إن وحوي لقص وغيب غاتو أيا ده سؤالين وحين نقول بورين أيا تعمير مساجد كي يلسيديس إيا خيرات كين لو برتمو عندي وحي إنه هلك أوتشوغنا مانتا وحوي إنا إنه دبو بلاغنو مساجد كمعالي الحرسي دبقي سيلواد انت عورنا يوحان خدنا موقع وحوجينا وقال كشير محمد أنا ديرتني وقلنا تدمنا بتقلي وينالي قلنا